sanagyan dagaal la geerin eelo fuu dagaalka ka socdana xoog saara u joojiya rag badankiisii waa dhamaaday halka nabad keenay ceer gaabo ka shaqeeyay laakiin in yarba oo fara ku tirsa ayaa ka hortigayaan oo aan dagaalkaasi joogs ay iska horgeynayo muuse iska horgeynayo iyo taani shacabka quriya la isugu dhiibay oo muuse kow ka yahay inaanay dhacayn baan filayaa insha Allah maanta marka muuse iyo nuux ee dagaalna gelin maanta oo maalin khamiis ah tahay maalin wanaagsan tahay biryahan ma iman media kama hadlin tii markaan hadallo xukuumadda xaq qaadan weydo oo madaxweynuhu xaq qaadan waayo oo halkiisi ka siimiso waa iska aamusna laakiin maanta waa ka aamuskar weyn maanta maalin laga aamuso maaha gobolkii aan ka soo jeeday sanaag baa waxa laga hurinayo aan arkayaa waxaan arkayaa buu hoodle iyo qori lugud waxa laga hurinayo aan arkayaa ciil fuu waxa ka socdaan arkayaa cali saahid waxa laga wadaan arkayaa intaas oo dhan markaan arkay oo laga maamus karo wax laga maamus karo ma markaan ku horeeyo sanaag markaan ku horeeyo sanaag waxa weeye gobol ballaaran oo la wada dego oo Soomaaliland oo dhan wada degan tahay haddii bergii hore la isku diray oo dagaal ka dhaceen markii dambe waxaa lagu heshiiyay iyaga isu tanaasulay iyaga go'a isu tuuray iyaga isu yimi iyaga nabad qaatay tii waa la rabaa maanta in la geliyo dagaal markaa laga soo bilaabo sanaag marka waxaan qabaa sanaag rag badan oo qiimo leh oo odayaala oo waxgala baa jooga ragga badankiisii waa dhamaaday halka nabadda keenay ceer gaabo ka shaqeeyay laakiin in yarba oo fara ku tirsa baa ka nool intaas aan anagu maanta la dardaarmaya aan leeh horyaadheen halkii raggii ka tegey maanta idinkaa jooga sanaagyaan dagaal la gelin ciil ofuu dagaalka ka socdana xoog saara u joojiya xoog saara oo joojiya buu hoodle iyo qori lugud rag badan baa u nool oo wax gala rag badan baa iyada u nool oo wax gala waxaana filayaa insha Allah inay dagaalka ka hortigayaan oo aan dagaalkaasi joogs ay iska horgeynayo muuse iska horgeynayo iyo taani shacabka quriya la isugu dhiibay oo muuse kow ka yahay inaanay dhacayn baan filayaa insha Allah maanta waxaan leeyahay Ismaaciil Xaaji Nuur maayarkii adaade jooga raggii adaa ka hadhay nabadaynta adiga iyo wax yaroo fara ku tirisa baa ka hadhay Ilaahay baa ku gaarsiiyay inaad maanta halkaa joogto cimrigaaga Allah ku barakeeyo ceer gaabo yaan dagaal laga ridin ceer gaabo yaan dagaal laga ridin waad ogtahay dee waynu soo aragnado waa ku kala qaxnado innaga isunimi oo go'a isu ridnayo ku heshiinay maanta marka muuse iyo nuux ay dagaalna gelin waana la sheegay inaad tiraadeen war anagu dagaal diyaar uma nihin dagaal la geli mayno doorashaanu sugaynaa doorasho waxaasoo dhan oo soconaya wadada laga wadaana waxa weeye waa doorasho diid in doorasho dhacdo baa la diidaya inuu muuse xaalad degdeg ah dalka geliyo doonaya waa la wada arkaa waxaan leenahay sanaagu isku tashada horena waa isku tashateen haddana isku tashada saddex iyo soddon sano kadib baan idin qaxinayaa oo dagaal gelaysaan ma dhici karto buu hoodle iyo meesha la yiraahdo qori lugudna sidaasi leeg baan leeyahay war dagaal xal maaha wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho waa dagaalka maanta la wadaana dagaal riiq dheer buu noqonayaa haddayna ka hortagin hadda annagu markaa waxaan leenahay oo aanu idiin sheegaynaa dagaalka la soo hurinayo
oo duur shadiidka oo muusa dabada ka wado iyo taani war ka hortaga dalkana waxay ku soo nabad iyo caano maalay isku tashi wada fariisi isu tanaasul laakiin wixii baa maanta meesha ka maqan oo laga waayay maanta dalku wuxuu marayaa dib u marayo cidna loo sheegi maayo nirgana waa ogeyn nacsan loo sheegi maayo dalku maanta wuxuu marayaa waad aragtan meesha maraya waxa muuse iyo istaan wadaan hadda waa duur shadiid uu waa dalka xaalad degdeg ah dagaal geliya laakiin dadku caqligooda waa qabaan waxaan leenahay dadka caaynina shacabka caaynina shacabka nin aan u furi doonin iyo u rarin nin walba oo dee shacaba oo deegaana oo dhulkiisa degana waxa u dana waa garanaya marka waxaan leenahay waa ku celinaynaa war nabadiina adkaysta shacabow isu tanaasula wada fadhiista dagaalka u huranayo madaxweyne muuse iyo taani war iska ilaasha horena waa isaga ilaaliseeno waa ka heshiiseeno waa isaga timaadeeno waa taalays wada dhex marayo marka intaas wuxuu ka deeyaa riiq dheerasi iyo inuu doorasho gudid ay tahay intaas aan kaga baxayaa intaas aan idin sheegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121